warar dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan khasaaraha uu sababay dagaal qaatay ku dhawaad 24 saac oo xiriir ah kaas oo dhexmaray ciidanka maamulka Soomaaliland iyo kuwa dadka deegaanka dagaaladan oo intooda badan ka dhacay dhabaha dheer ee isku xira magaalada Laascaanood iyo sidoo kale magaalada Burco dhinaca bari ee magaalada Laascaanood iyo deegaano hoos yimaada ayaa labada dhinac waxa soo kala gaaray khasaare la xalle dadka isha ku haya xaaladda gobolka Soola ayaa waxay sheegeen in dagaaladii dhacay dhowr iyo labaatankii saac ee la soo dhaafay ay ahaayeen kuwii ugu dhimashada badnaa taariikhda inta la og yahay dagaalada gobolka Sool dhimashada ayaa kor u dhaaftay ku dhawaa 70 qof halka 125 ruuxna ay ku dhaawacmeen oo ah dhinacyada dagaalamay ciidamada Soomaaliland kuwoodii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmayba waxaa la geeyay magaalooyinka Oog iyo sidoo kale magaalada Burco halka dhaawacyada ciidamada SCC iyana la keenay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool saraakiil ka tirsan ciidamada SCC oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen inay guulo waaweyn ka gaareen dhammaan dagaaladii ay la galeen ciidanka maamulka Soomaaliland saraakiishu waxay sheegeen in ciidamada Soomaaliland ay ka saareen deegaano ay kaga sugnayeen bariga iyo waqooyiga magaalada Laascaanood halka ciidamada Soomaaliland saraakiil u hadlay iyana warka ay beeniyeen xaaladda ayaa weli ah mid kacsan waxaana dhinacyadu ay weli helayaan gurmadyo xoogan taas oo laga cabsi qabo in mar kale halka uu ka dhaco dagaal aad u qaraar garaadada muddada ku shirsan magaalada Laascaanood oo qaarkood warbaahinta si kooban ula hadlay waxay guulo ka sheegteen dagaaladii dhacay waxay ciidanka Soomaaliland ku eedeeyeen inay ku lug lahaayeen weerar lagu qaaday xirooyin ciidan oo ay joogeen ciidamada dadka deegaanka waxayna gardarracad ku tilmaameen dandaansiga aan dhammaadka lahayn oo ciidamada Soomaaliland ay ku soo qaadayaan dhinaca ciidamada dadka deegaanka qof ka mid ah dadka deegaanka oo ka madax bannaan dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laascaanood ayaa shabeelo uga waramay khasaaraha dhimasho iyo kan dhaawac dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay bariga magaalada Laascaanood dagaalka xoogiisa wuxuu ka dhacay jihada bariga ku beegan ee magaalada Laascaanood oo la yiraahdo dooxada jabka qoriga iyo halka buurta Ateenada hoosteeda dooxadaas uu ka dhacay oo ay soo ku soo duuleen ciidamada Soomaaliland ee Musabbiix ugu amro iyagoo isku dayay inay halkaa dib u soo galaan magaaladana ay dib u qabsadaan laakiin nasiib wanaag waxaa si fiican u caabiyey oo ka hortagay oo weerarkaas fashiliyey ciidamada xaqudurka ee SSC khasaare ba'anna u geystay ciidamada kooxda Musabbiixi ee duulaanka dagaalkan khasaaraha ka dhashay kolley dhimasho iyo dhaawac waa sababay dadka ilaa hadda dhimashada oon laga warhayay ee halkan gaadhaysa ay waa ilaa 90 dhaawac waa jira kontumeeyo lagu qiyaasayo ahaanku dhaahdaa waa inta uun xagga kan soo gaadhay ciidamada kooxda Musabbiixi iyo Soomaalilandna inta iyo in ka badan baa gaadhay oo meydkoodii wuxuu daadsan yahay weli dhulkii lagu dagaalamay oo ay qaadan kari waayeen waxaa laga gubay gaadi dagaal oo meeshii yaalla oo ay jiidan kari waayeen waxa ay loo geystay jab dhaawac iyo dhimasho iyo khasaare bale dhimashadoodu 70 inay gaadhaysaa lagu qiyaasayaa sidaan wararka ku helayno dhaawacna inta uu ka badan yahay hantida gaadiidka ay ku waayeen intaasi wax la mid ah ay tahay marka walaal waa inaha khasaaraha dagaalka horta sida caadiga u ah Soomaaliland ama kooxda Musabbiixi ayna kaahin khasaaraha gaadho ma sheegaan oo waa ay qariyaan inkastoo xilligan wax dagaal ah uusan ka socon bariga magaalada Laascaanood haddana dhinacyadii dagaalamay ayaa isku muuqda waxaana mar walba laga cabsi qabaa in dagaaladu halkooda ay ka sii socdaan xubnaha beesha caalamka qaramada midoobay iyo dowladda Soomaaliya ayaa tiro dhowr jeer ah dhinacyada ku dagaalamaya gobolka Sool waxay ugu baaqeen inay nabadda qaataan xasiloonidan ay ka shaqeeyaan laakiin dhinacyadu dhag jalaqo ma siin khadar cabdiraxiin ibraahim shabeelle TV muqdisho